أمنيجا مالمه كواد عيارها سي بلاودين ورنتها حوجا قرلاصها كدعي ضيف الله أمه الرينين قف مواطن سومالي هذا أو سيد جرى قوارشته يكدي شو إن دول كلو جوبا هذي إن هيدي هي إسكالها دول كا أو أول بلو الكومي أيوب هيهين إن أي دول كودي دبو هلان أو دبو هانتان أولها دب دمسكة يهوجان كان اسمها عيد كبلوس كسومالي إلى هايين أو كويا له كسورجيت كدارتا سايبيانو انت ودا حيسا سيليغا امريكان كيسبيتال بنادر ماركلا waxay ciidanka booliska Soomaaliyeed dad iyo halka ku dhaqan ogeysiinayaan ama xasuusinayaan in 29 bishii November ay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed kasoo baxday warqad naadin ah baahino lagu gaarsiinayo dadkaas danta baahida danta shaqada danta guud awgeed in dhulka loogu baahday in hay'adihi iska lahaa dhulka oo awalba loo alkumay ay u baahan yihiin in ay dulkoodi dib u halaan oo dib u hantaan shaqo iyo baahi jirta awgeedna dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliska ay u baahan yihiin bacdama hay'adda iska lahayd ay soo dalbatay inay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee degan inta ku antifaacay ee deganaa waxaan si xushmad iyo sharaf leh mar kale ogeysiinaynaa in ay waqtigu gabagabay yahay oo 25ka bisha January bishan January hadda aanu ku jirno ay tahay xilligii kaba dambaysta ahayd loo qabtay koorna iska fudeyaan si loogu qabto hawlihii danta guud ee markii hore taba dhulka loogu talagalay maanta shirteen dhanka kaleeto marka loo fiiriyo gobolada dalka dowladda xubnaha dowladda federaalka sidan hore u sheegay ba sidaas oo kale waxa ka socda hawl gala saf balaaran ah mana jiraan falal amni darro oo laga soo tabiniyo dowladda xubnaha dowladda federaalka bacdamaa ciidamada amaanku ay iskaashanayaan guud ahaan amniga dalku waa soo hagaagaya waxa Ilaahay ka rajaynaynaa inta dhiman in laga guuleysto qawaarish iyo qaswadayaasha kale ee dalkan dhibaatada iyo mashaqada ku ah ee hortaagan horakac dhaqaale horakac amni horakac siyaasadeed horakac kasta oo la gaaro dalkan hortaagan waa qawaarishta iyo waxyaabaha kale la halmaala iyo falalka gurucan ee dadka lagu dhibaateynayo ciidamada amaanka iyo shacabka Soomaaliyeed iskaashanaya ayaa dhinac uga soo wada jeeda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in falalka noocaasi dalka ay ka dhamaadaan waa maasantii shirkeena jaraad maanta intaas ku saabsan yahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sakriye aad u mahadsantahay waa runta waxaan hore u sheegnay in 70,000 oo qof ay isugu soo baxeen tuulada ciyaaraha stadium Muqdisho marka 70,000 oo qof oo sportiska iyo ciyaaraha isugu yimaada oo aad u dhiirigelin runtii wax aad loogu farxo iyo hididiilo aad wanaagsan ah ay isugu yimaadeen ciidamada amaanka waxay waajib aad u qabaan inay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku ah dadka u soo daawasho tagay masuuliyiinta iyo ciyaaryahanada goobta ku sugan ee dadka goobta ka shaqeynaya amniga maalmihii koowaad ciyaarahaas ay bilaawdeen waa runta xogaa qalalaas ah ka dhacay laakiin wixii inta ka dambeeyay xaaladu aad bay u wanaagsan tahay waxaanu wada shaqeyn fiican la leenahay wasaaradda ciyaaraha maamulka gobolka Banaadir ee hay'adaha kale ku lug leh ciyaaraha si qurux badan u dhacaan oo ay ka mid yihiin dowladda xubnaha dowladda federaalka ciyaaryahanada maamulada mataliya ay ka yimaadeen marka waa jirtaa in amniga xaqiijintiisii meel 70,000 ay isugu timaado waxay u baahan tahay in amniga la xaqiijiyo si aad loo xaqiijiyo waa jirta in meelaha qaar ay qaladaad ka dhaceen laakiin qaladaadkaas dib baa loo saxay waxaan rajaynaynaa inaysan mar kale soo laabanin walow aysan jirin qof dhibaato ka soo gaartay dhibtaas laakiin ay ahayd fal aan wanaagsanayn waxaan rabaa inaan maashaan uga mahadceliyo isla toobigan ciyaaryahanada dadka usoo daawasho tagay ciyaartooyda oo fanka ama taageerayaashu ka mid yihiin runtii waxay muujiyeen la shaqeyn iyo garab istaag iyo basayl iyo ciyaar jacayl iyo xadaariyad aad u wanaagsan ay bulshada u muujiyeen waan uga mahadcelinaynaa ciidamada ammaanka oo innaga ah iyo iyagoo iskaashanaya ayaan rajaynaynaa in aysan wax dhibaato ah meesha ka dhicin ciyaartaan si qurux badan ugu dhamaato ciyaaryahanaduna goobihii iyo guryihii iyo deegaamadii ka kala yimaadeen si nabad ah ku kala laabtaan marka ciyaartaan dhamaato waa mahadsantahay dayf alla uma horeynin qof muwaadin Soomaaliyeed oo si dhigara qawaarishtu ay ku disho dayo fara badan ayay qawaarishtu naga qabtaa kiisaska noocaas oo dhacana waa dad qawaarishta ka mid ah oo dadka isu ekaysiiyey ama dhalinyaro sports ciyaaraya banooni isu ekaysiya ama dad adeegana isu ekaysiya ama iskuulo isu ekaysiya kan hadda sida maamada loo qabto kaleeto isagana meel fiican ayaa baarista kiiskaas maraysa waxaan rajaynaynaa dhawaan in aan dadka usoo bandhigi doono oo aan ummada suurkeeni doono cadaaladda la waafajin doono maxaa yeelay qawaarishtu waa wax yar oo farakuturis ah oo dhuumaalaysta oo hadba meel dhibaato ka geysta halka mid oo la qabto kiis kasta oo magaalada ka dhaca qawaarishtu
وأكو هذا لقولي هذا وهذا أوجيهين وأنا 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 قيبي كوديهين مركا وحنا كريمنالس واي حقوق ده هيمنتيريان لو لقومات دبقة قوارشتو قوارشتو وكريمنالس وحنا لولا معامل يا دمبيليال هل كم يدو أيها كم يدو ولا قبطو أي واحد كيس أمن دراه ودل كان كده على قوم محكمة ذكر الله صار الكلام بعد ما كريمنالسيهين كدورو حرمدا بالله unlimited كادي قدميس حوار سرى يو قيمة جبان كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هل unlimited data internet يو كهذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بإيدهاب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس